maya waa hadli waa wixii ma-uniyaha sheegaya ma-uniga ini maxaa ka hadlahay sanadka kuraagii waredoogo ah ool maxaa iskale wiilka yuusuf xaaji ha cabdulla xaaji iskale muxuu ku lahaadee cabdulla xaaji waqtigii maanta oo ugu darneed rag intii maanta oo gember oo samadal tagtan kasi ma yaro waa ninkii lasoo muuqday lamarkow asuu ahay xoolihii ruqadii naga fadhiyen coos noogu keenay soo maqlaasid ciddii bilcaantii lacag wala siiyey raashin u keenay ninkii shalay adoo jira isbitaalkuugu soo booqday ma iloobi waa maya awuuna dhibku noo keentay kuraagu naga geeyey masalaani oo bilcaantii dhallaanta aheedaaba maanta eeqadeed alaanka naga baxaynin ba uu dhalo dhashay ma jirto abuu adiga reer qaasim baa tahay isagana waa reer qaasim marka maxaad leedahay qoyskii reer qaasim ahay waxay doorinayeen cabdulxaaji miya cabdulxaaji ay dooranayeen awuu reer qaasim haddee magaca ha ahaado laakiin awuu ciddan dhibku u keenay aa weligeed ka hareynin ba aa weligeed aa ka hareynin tobankii sare uu bogay allah haku anfaco allah ha ku anfaco laakiin gubada waridooga kuraagay dulkiisu xaaji u dhaca intaasaa ku leeyahay ibrahim buntiisiyaada waxbanaan kharis kuma jiro meeshan.